magaciigi cabdiraxmaan maxamuud rabla la yidhaha agab badanna waxay ugu naanaysaa dhallinyarada saastay tahay alxamdu shukr bacaalamiin amarkan oo ilaahay isiiyey ku qanacsanaa igu dhacay mootadaasaan wataa ijaar waaye nolosha oo caruurta aan ku maareeya todobadooda ay kiliifintaa aaway waa dhimatay aabbaama mar igu kaalmeeyo maadaama nin curyaan ahay noloshiisa maareyhaya ilmihiis ku dadaalaya haddii wax walaalaheeya oo muslimiin oo asxaabta ay soo gurmanaya ay jiraan waa ku qanacsanaa alxamdulillah intaasaan ka codsanahay mootada lugeyga tabarmana lugta midiga xoogaa iyo wax yar nafaaa oo fariinka aan ku waabshaa marka eeluga malihiye waa iska seexaa maa shaqahaysahe yaa nafaa kugu jirto waxaa la rabaa inaa isdibirto ismaarayso marka saasaan ku noola saaxiibkay waana ku qanacsanaa alxamdulillah ilaahay ay qore intaan ka badan aan gaarna waa jecla ayaa kiriisnaatay idoo tobyo dooray kiriisintaa a waxaa arkaysaa idoo bacaad gashay beriga aada shaqayn tobyo doob waa laga rabaa biilki ma haya kiridii waa tobyo doob lagasii rabaa berigana ma shaqaynta bir bacaad ku jirtay amba macnaha wadooyinkaas ka xerin dhexgelaysa tobyo doob waa laga rabaa ilmihi biilku ay sii dheeriya saas haddana waa ku qanacsanee tabar meli ma riixi kira aniga saana maxaan riixaa laakiin ma joogi karo ma jiif maa jira ilmiyaa wax rabee jiif ma jirmaano marka todoba doora aan ku wataa marka iyo todoba doora ku wada haddana waxaa arkaysaa waxaa dhacaysaa haddana adoo lagaa qaataba adiga waa lagu leeyahay subaxi waxaa waaye mooto raadso ya mooto raadsa lagu leeyay subaxi mootadii waxaa waaye ambawaa la gidaa ambawaa la sameynaa ambawaa agaa daa kima adiga insha allah mooto aan leeyahay haddaan heli lahay ilmihiigana waa ku biin lahay anigana waa ku nool adna mootadaan ijaaraa ku wada adiga habeenka caawa markaa garaashka geeyo garaashka inta geeyaan gurigii u lagayaa adiga anagoo guurinaya haddana mootada aniga aan leeha gurigiyan gashalahay maano laakiin mooto islaamiyado ijaarka adiga guriga ma gashan kartaa yaa kaa yeelaya